magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Fawzia Abuukar Nuur, iyadoona ku weerinayay safarkeeda dhakhaatiir ka socotay hay-adda WHO. Waxayna kormeer ku tageen xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Baydhabo qaarkood, kuwaasi oo jiifa bukaanada soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay imaatinka wasiiradda caafimaadka magaalada Baydhabo iyo ujeedka ay soo gaareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Fawzia Abuukar Nuur, oo runtii anaboqatii magaalada Baydhabo ahna boqatii, waana aboqatii xarumihii caafimaadka, anoo ka hadlaa magaalada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, agaasimahaan iyo weli farxad iga ahaa dhiiggalka kiikay mayla raayin oo wafdigun aan hela. Waa arrin farxad leh, weli hogne TCC-da isbitaalka Baydhabo oo markaasay bukaano badan la jiifan. Dr. Fawzia Abuukar Nuur oo qolqol u galaysay xarumaha ay jiifaan bukaanada soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee yaala isbitaalka gobolka Bay waxay tilmaantay inay garab istaagan yihiin dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo isugu darsamay cudur, abaar iyo colaad. Baydhabo waxaan kusoo bilowday safarkeena, waxaan ogahay in cudurkooday aad iyo aad u sahliyey abaaraha iyo shubanbiyoodka. Soo siyaaray, soo fiirin, soo siyaaray labada isbitaal, Baydhabo iyo isbitaalka. Waxaan la kulannay dhalinyaro aad iyo aad ugu dambeyntii, wafdiga wasiiradda caafimaadka waxay kulan kula qaateen xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada oo u fadhiyay shirkoodii Khamiis la ahaa, uuna shirgudoomineeyay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, waxayna uga warbixiyeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Fadhigii maanta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa marti noogu ahayd naguna soo booqatay xafiiska madaxweynaha wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyada iyo wafdi ballaaran ee ay hogaaminaysay oo ka mid ahaayeen hay-adaha caafimaadka taageersan sida hay-adda WHO. Guud ahaan, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga codsanayaa meel kasta ay dunida ka joogaan, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inay dadkan walaalahooda haddii maanta roobku dhaco, waxaa suurtagal ah inaysan hoy wanaagsan ay ka gabadaan, iyagoo haddaba dhibaatooyin badan xagga cadceedda ku qaba. Haddii roobku yimaadana inaysan helaynin gabaad iyo guri ay ku hoydaan, inay gacan ballaaran ka geystaan sidii dadkaas loogu heli lahaa hoy wanaagsan iyo teendooyin lagu caawiyo inay la soo garab istaagaan. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Star, Baydhabo.